dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa si xoogan looga dareemayay magaalada Columbus oo lolaha doorashada dhexe ee sanad walba lagu qabto dalkan Mareykanka. Soomaalida oo haayana sanadkan 2018 xiise gooni ah ayay doorashadu u lahayd, waana markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya isku soo taago tartan noocan oo kale ah. Ismaaciil Maxamed waxa uu tartamayaa siduu u noqon lahaa xildhibaan xaafadda 25 ee magaalada Columbus, Ohio, waana mid ka mid ah xaafadaha Soomaalida badan ay ku nool yihiin. Ismaaciil iyo kooxihiisii kampeynka waxa ay galeen shaqo adag, isla markaana laga dareemay Columbus waxa uuna la tartamayaa haweeney in muddo la shaqeynaysay dowladda, isla markaana ku fadhiday kursiga loo tartamayo. Asbuuciyadii u dambeeyay waxay u ahayd kooxihii Soomaalida ahaa mid aysan marnaba fariisan, isku daygooduna waxa uu ku wajahnaa gaarida guusha ay raadinayeen oo haddii ay ku soo baxaan u noqon lahayd taariikh lama ilaawaana. Maahan Soomaalida oo keliya ee Ismaaciil waxa la shaqeynayay dad badan oo ajaanib ah, kuwaas oo laftooda qayb ka ahaa dadaalka lagu doonaya in uu Ismaaciil ku gaaro guusha xildhibaannimada xaafadda 25. Haddaba asbuucan waxa uu ahaa asbuucii ugu adkaa ee ay wajahaan Soomaalidii la shaqeynaysay Ismaaciil, waxayna sameeyeen dadaalkoodii ugu dambeeyey. Waxay tageen xaafado aysan xitaa ka jirin Soomaali laga yaqaan amaba ay ku yaryihiin muslimiinta. Inta badan waxay ahaayeen dhalinyaro xirnaa fanaanado lagu buufiyey Ismaaciil si codkaaga, waxayna kaaga hor imaanayeen xaafad walba iyo weliba dariiq walba oo aad marto. Haddaba maxaa ka soo baxay dadaalkii Ismaaciil iyo dhalinyaradii la shaqeynaysay ee Soomaalida ahaa? Soomaalidu si weyn ayay codkooda u siiyeen Ismaaciil, waxaana maalintii ugu dambeysay codbixinta markii lasoo xiray goobaha codbixinta ay boqolaal Soomaaliya isugu yimaadeen goob ay ku sugayeen natiijada tartankii dhacay. Waxa ugu dambeyn soo baxay in Ismaaciil looga adkaaday doorashada, isla markaana waxaa looga adkaaday cod yaroo gaaraya 823 cod. Waxa uu helay 4,008 cod, halka haweeneydii la tartamaysay ay heshay 4,881 cod. Haddaba markii natiijada doorashadu caddaatay, waxaa saxaafadda la hadlay Ismaaciil iyo qaar ka mid a dadkii la shaqeynayay, waxayna wax lagu faano ku tilmaameen halka ay soo gaareen, isla markaana dareenkooda waxay ku muujinayaan inay fureen albaab Soomaalida u haayo horey aan ugu furminin, ayna muuqato awoodda Soomaalida gobolkan iyo inay u qalmaan inay ku biiraan dowladda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, caawa goobta isugu yimid, waxaan idinkaga mahadnaqaynaa marka u horeyso waqtiga aadna siiseen. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Waxaan halkan u taagannahay inaan u mahadnaqno ummaddii Soomaaliyeed ee runtii waqtigeeda noo hurtay, dhaqaalaheeda noo hurtay, na garab taagnayd walaalihii Soomaaliyeed, dhalinyaradaheed oo albaabada garaaca hayay, intaa flyerka qaybinahayay, wadooyinka taagnaa. Runtii arugu waxaan ugu magacdaray ololaha kan, ololihii midaynta Soomaaliyeed baan ugu magacdaray gobolka Ohio. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay xitaa meesha aanu soo gaarnay. Dadaal dheer baanu muujinay, dagaal adag baanu galnay. Waxaan rumaysnaa inkastoo nalaga adkaaday, haddana inaan adkaanay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal looma galo, waan adkaaday, waxaa loo galaa waa ka qayb galay. Sidaa darteed dagaalkii aanu galnay wuxuu ahaa runtii mid taariikhi ah. Ismaaciil haddii uu guuleysan lahaa waxay ka dhignaan lahayd muslimka oo dhan oo guuleystay, waxay ka dhignaan lahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo guuleysatay. Aad iyo aad lama soo koobi karo runtii. Waxa caawa aan dareensanahay, farxad bay ii tahay. Waxaan xasuustaa ololaha markuu bilowday, Ismaaciil aabihii iyo hooyadii oo caawa hareerteenna taagan waxay guddoonsiiyeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay yidhahdeen, Ismaaciil waanu soo korsannay, laakiin waxaanu ku wareejinoo siinay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waarid wanaagsan. Dhalinyaro maxaa lahayn, dhalinyaro intaa marta lagu soo dhimanahayay, lasoo tacbay edabtiisa iyo maxaa la yidhahdaa asluubtiisa iyo bilow aadnimadiisa gaarsiisa heerka intaa leeg, inaannu kursi ku qabsanno qof ay wateen xisbigii dalka ugu adkaa ee dimuqraadiya gadaal ka riixayaan, dhaqaale ay ku riixayaan, flyerskiisa ay wadaan, daba taagan yihiin, inaannu khatartaa gelinno inta aanu soo gaarno. Runtii waxaanu leenahay waarid, waaridin ka aqbalnay si Ismaaciil waad ogtihiin. Karaankeenna waanu muujinay, waanu muujinay, waanu dadaalnay, waad ku mahadsantiin. Laakiin weli sida Ismaaciil noo siiseen baan u haysanaa ilaa aan gaarsiino meeshii aad hadafkanagu ahaa inaan gaarsiino. Waxaan ka barannay kambeynkan inaan samir leenahay waqtiga barafka iyo waqtiga kulaylka labadaba, inaan karti u leenahay inaan bannaanka taagnaano. Waxaan kaloo ka barannay ummadda Soomaaliyeed inay yihiin ummad u qalanta inay helaan hoggaamiye wanaagsan sida Ismaaciil oo kale. Waxaa xusid mudan oo aan ku faani karnaa caawa
todobaatan iyo labadii ninkii maayarka ahaa inuu marti u noqday Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku faani karnaa dowladda nimankii ugu sarreeyay ee sanad intaasoo sana haystay gobolkan kulligood saacad saacad inay u soo waxayeen Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku faani karnaa iroole iyo caruur ummadda Soomaaliyeed inay noo soo baxeen. Waxaan ku faani karnaa inayna jirin wax naga caawinaya xagga dhaqaalaha marka laga reebo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno una sheegno inaan abaal u hayno reer Minnesota oo noogu deeqay lacag. Waxaan ku faani karnaa inaan ku midaysannahay inaan Ismaaciil meesha uu rabo aan gaarsiin doonno doorashada halkan ma uga hari doonno. Intaasoo boosashin baa bannaan, waan tartami doonaa, waa caddaynaynaa, mana ka harayna ilaa aan gaarsiino meesha aan la rabno Ismaaciil. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo sidii sharafta lahayd ay noogu soo baxeen, waqtigooda noogu hureen, lacagtooda noogu hureen, dhammaan qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay bulshada reer Columbus Ohio. Waan u mahad celinaynaa. Wixii la oran lahaa waa la yidhi caawa, halkan waxaan isugu nimi guushii koowaad maayo, guushii labaad baan gaaray. Mid inta ka weyn baan filaynaya, laakiin alxamdulillah meeshaan soo gaaray waxaan ku gaaray dadaal iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed. Taasuna waa guul, waxa weeye waa steepka koowaad, waa markii u horreeyo aan gobol ka tartanno. Dadku marar badan baa la tartamaa, codka waa la helaa ama waa la waayaa. Mar labaadka waxaan gaaraynaa guushii ugu weynayd. Ilaahay idankiis, waxaan aad ugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii nala shaqeeyay, wiilal iyo gabdho, ganacsato, waayeel, dad jiran oo noo soo baxay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaali haddaan nahay, unity fiican baan muujinay, wada shaqayn, guulo badan baan gaari doonaa. Yaan la niyad jabin, niyadu ha fiicnaato. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Guul baa gaarnay caawa, casharaa laga bartay dadaalkii iyo orodkii lagu jiray. Sidoo kale yaan la dhihin guul darro ma aha tan caawa, waxa waaye waa guul waayo waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ismaaciil inuu wada madaxweyne inuu noqdo meel kale, xataa ma halkan. Marka yaanaan ka fiirinin shaqada yartahay oo casharka noo aan ku baranaynay qaabka wax loo raadiyo. Cashara noo ahayd markii ugu horreysay qof Soomaali, qof Muslim, qof madow ordo waaye. Marka yaan laga fiirinin dhinaca wanaaga ha laga fiirsho. Waa lawyer sidaa wada ogsoonahay, sanadku wuxuu qaadanayaa lacag annaga dhan haddaan u baahannahay wax noo qaban karta. Marka waxaa laga yaabaa booska weyn oo Ilaahay ugu talagalay annaga naga wada qarsoon kaas aan ka fakarno. Marka tanna waa inoo cashar. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo ilmaha soo kacaya baa ku dayan doona oo ay waddo u tahay u furtay. Wallaahi been ma sheegayo, muddo saddex isbuuc ka hora wiil yaro kaasinkayga adeerkay dhalay waxaan ku arkay isagoo haysta magaca ay ku qoran tahay Maxamed Ismaaciil. Marka waxaan ku dhahay maxaa waaye, waxaan wuxuu igu dhahay this is called Maxamed Ismaaciil. Muxuu yahay aan dhahay? Wuxuu dhahay waxa waaye wiil Soomaaliya 6 years uu jiraa. Wuxuu dhahay wiil Soomaaliya waaye, wuxuu orday state representative. This name marka halkaa maxaa ugu dhijisay baa iraahday. Wuxuu ku dhijiyay qolkiisa sariirta korkeeda. Wuxuu dhahay this name is forever Kawsar. Weligiis uu ku qornaanayaa inshaallah. Waxaan rabaa inaan Facebook soo dhigo. Dhammaan waa salaamaya horta, maasha allah, hala qoslo guys, I mean we don't wanna descend, come on, we did it. Maxaa ku raadaa Ilaahay baa og inay khayr noo ahdeen kale. Ilaahay quraankiisa wuxuu ku yiri laa tuxibu shayan casa an yakuna shara lakum walaa takrahu shayan casa an yakuna khayra lakum wallahu aclamu wa antum laa taclamuun. So insha allah waxaan rajaynayaa sanadkan Ismaaciil kaliya orday. In badan bay Ohio Soomaalida deganayd, 3 sano deganaayeen. Waa markii koowaad oo qof muslimina last name-ka Maxamed, that's good enough. Meel walba inay Maxamed ku qoran tahay, that's good. The other thing, marka insha allah waxaan inaan kusoo dheeraado marhabo. Aad iyo aad baan Soomaalida ugu mahad celinayaa. Soomaalida dhan way saysataa maasha allah. Waxaa dadku ay ka walwalaan ama ka wargareeyaan markii dadku aaminsan yihiin dadaalkooda, inaadan 100% inaadan gelin, waa wargareynaysaa. Waxaas leedahay if I could do more, haddaan sii dadaali lahaa maybe meel baan gaari lahaa, but annaga we put our heart to it, we put 100% and that's good enough. Alxamdulillah. Marka insha allah sanadkan waa first time uu Ismaaciil orday qof Soomaali ama muslim ah, but insha allah next year waxaan sugeynaa ama 2 sano kadib doorashada dambe at least 5 wiil oo Soomaali in la helo insha allah oo ordaya.
So mar walba anaga waan guuleysanay, waan weyn garaynay, gaalada dhan haratag haddaan ku ridnay maanta dhan ay maxamed maxamed ku hayeen. That's enough. Marka maasha allah guul waa guuleysanay kulligiina, waa mahadsantihiin reer Columbus, ree maxaa Minnesota, qof walba oo shaqeeyay, jazakallahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa reer Columbus dhammaantood, midnimada muujiyeen iyo walaaltinimo muujiyeen. Waxaan idiin sheegayaa qofkii ugu sokeeyay dad uu ordayay ayaa u codaynayna wuxuu u codayay Ismaaciil, taasna waxay ku tusinaysaa bisaylka ma garateen. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin Ismaaciil, dadaal wuxuu muujiyey qof Soomaaliyeed weli aanan garanayn muujiya. Waxaan u hayaa wax aan halmaami doono insha allah, waana guuleysanay. Kaambeynkana hal calaamad buu lahaa, waxay dhahaan by the people for the people to the people. Wuxuu ahaa annaga dhexdeena wax ka dhashay, annaga kaliya samaynay, annaga darteenana u samaynayna. Marka cid maanta amaal nagu sheeganaysa ma leh, haddaan guuleysanana annaga ahayd, haddana waa guuleysanay, meel fiican baan gaarnay. Waxaan ognahay wuxuu yidhi ilka bahal ii tirsan, intana laga badiyay waa ognaa hadda. Marka hadda meeshana laga galay waa naqaanaa, iyo meeshana laga jira awl hormaanaan aqoonin, ogaada inaad guulaysteen meel dheer baa gaarteen. Doorashadan aan galnay waxay tahay taariikh caawa, amaan guul daraysanno amaan guulaysanno, guushu dhexda ma taalla, cidday raacday waa annaka, cid kale maysan raacinin. Waxaan rabaa inaan dhaho magaceedu waan xasuustaa, Fartuun baa la dhahaa, iyo deeq waxay ahaayeen hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Hooyadu waxay umushay xalay, aabbahana caruurtu la joogay. Wuxuu haystay 3 jir, 4 jir, 1 sano jir, kii kaleto 4aadna way umushay xalay. Markaasuu asagiina xanuunsaday xalay, markaasuu isbitaalka aaday. ilaah baan ku dhaartay halkaasaa bandage uga dheganaa labadoodaba, way soo baxeen, laba meelood bay tageen, saadi meesha ka codayn kartaan tan maaha. Markaa soo xasuusta wallahi waa qiroonaya. Taa waxay ku tusaysaa soomaalinimadooda intay leekeed bay ku tusaysaa, soomaalinimadoodu intay leekeed bay ku tusaysaa. Wixii aan u dagaalanay u ordaynay ma ahayn kursiga, haddaad ogtootiin haddii kartaba 99 xildhibaan bay leeyihiin Ohio, waxaa la siiyaa 60,000. Ismaaciil 1 month uu ku samayn karaa waa lawyer, oor ka yar buu ku samayn karaa, oo hal qof oo uu matalo buu 60,000 ka qaadan karaa. Hal qof oo hal kees uu ku matalo buu 60,000 ka qaadan karaa. Laakiin state representative-ka waxaa la beegarayaa waa $60,000. Kulligeen taraagleydu ganacsatadu ka badan bay qaataan. Waxaan u dagaalamayna waxay ahayd soomaalinimada, waxay ahayd waxaan u dagaalamaynay midnimada, waxay ahayd waxaan u dagaalamaynay qoqobnaanta iyo qaladku naga dhabxa. Taasna way baxday, codka helaa taasi ahayd. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo Fartuun, magac last name-ka ma xasuusta, iyo deeq waad guuleysateen, isbitaalka ka soo baxdeen waad guuleysateen. Waxaan kaletoo rabaa inaan dhaho oo magaca si fiican u xasuusto Hodan Muuse Cali, rajester ma ahayn, ayadana waxay igu tiri caawa laba iyo hoon umulanahay. Waana imid markay meeshii timid oo la keenay, I think ninka keenay hadda ayta waa arkayay oo raidka soo siiyo keenay. Markii la keenay meeshii rajester ma ahayn, ayadana waxaan rabaa inaan dhaho dadaalkaagi maadan qasaarin, waad guuleysatay, qulubteenni waad ku qorantahay, waad guuleysatay. Aanu halka intaa ku badin maayo, waxaan intaa usoo istaagayay keli ah maanta, maadaama meeshii aan joogo dadkii aan caawinayay midaan arkay. Intaas kuwa ka daran waa aragnay oo na yiri yuu yahay, kuwa waa aragnay na yiri waaba laigu cadaabayaaba haddaan taabto sawirka laftigiisa, laigu cadaabayaayo aqal cadaab baan ku gelayaa la yiri. Kuwaas baan rabaa marka inaan jawaab siiyo iyagana. Sawirkaas haddaad cadaab ku gelaysid, kitaab kasta iyo aayad kasta soo dirisa, anaa kula doodiya isu kaaya keen. Waa mubaax, waa bannaan tahay, sababtoo ah haddaad ka cararaysay waddankaani laguma maamulo sharci Islaam, qofkaana sharci Islaam ku maamuli maayo. Haddaadan qof ku darin goormaa bedelaysaa? Haddaadan qof wixii sharci Islaam kasoo horjeeda qof yaqaana oo dhahaya tani waa qalad oo dadku ma aha aadan meesha geynin, goormaa la geynayaa? Diintu saas laguma faafiyo, iska ma tegayso, waadna mahadsantihiin. Haddii wax laga barto hawl la galo, waxa aynu ka baranay meeshaan maanta, dadaalkii aynu galay iyo hawshii aynu galay iyo wixii aynu maalin iyo habeenba soconaynay oo taagnayn, maanta oo ahayd maalintii vote ku dhacayay, oo ilaa iyo 4 iyo 10 saacadood
aan meelaha lagu cod bixinayo joognay hadeer intii ka dambeysana waa way halkan waxaynu joognay 5 saacadood ku dhow waa 18 saacadood dadaalkeenno wuxuu macnahiisa u muujinaya tahay oo qadarinta tahay oo calaamad u yahay oo shahaado u yahay isku duubnida iyo walaalnimada Soomaaliyeed mahadda ilaahay ka sakow waxaan u mahadcelinayaa umada Columbus degan dadaalka ay sameeyeen guusha ay gaareen oo midnimadooda ku gaareen birrina ay ku xisaabtamayaan midnimadooda inay meel ku marhayaan meelna ku tagayaan sidaasna isugu duubnaanayaan taasa waxay tahay waxaynu kasbanay hawsheenni caawa waa malaynaynay dadaalkeenni ugu horreeyey oo magaaladan inuu isu taagnay inaynu kursi elected official qof la doortay ah kii ugu horreeyey inaynu raadsano wax kasta inay suuragal yihiin waa ogeyn in ummad inaka badan inaka dhaqaale badan inaka taariikh badan aynu la dagaalamayno waa ogeyn laakiin inaguna waxaynu kasbanay wax berri leena ku qadarinayo maanta codkeenu helay waxa nin kasta oo madaxi og yahay intaasoo cod iyo ka badanba inaan haysano nin kasta oo siyaasi ah oo waddanka inuu xukun ku qabto ama gobolkan ama magaaladan inuu ina soo target garaynayo inoo imanayo codkeena ina weydiisanayo ayaa guul ino ah Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan reer Columbus waa idin mahadcelinaynaa sidii hore la idin kugu mahadceliyeybo caa waxaan isugu imaanay Ismaaciil oo isku soo sharaxay state representative ama xil dhibaan oo magaalada Columbus ahaayo horta Ismaaciil waa wiil aad u yar oo 25 years old ah haddeertaan lawyernimo kasoo graduate gareeyay less than 6 months oo muslim ah last name kiisa maxamed yahay caawana waxaan qiilqiil gelinay naag mareykan ah oo waddankan u dhalatay oo intaasoo sano kasoo shaqeynaysay marka taas aniga ayaaba guul ee ii tahay in TV-ga laga arkay last name maxamed oo naag maxaan ku dhahay waddankan u dhalatay maxaan ku dhahay ku heysta kursi farxad iigu weyn malahan I'm so emotional and aniga sida ii ogtiin politician miihi meel business aan ka shaqeeyaa sababta aan Ismaaciil ugu istaagay oo caawa iyadoo waqtigan midnight ay tahay aan ilmihayga ooga soo dhaqaaqay waxay tahay adeerkay culayska uu na saaray maalintii Ismaaciil uu isu soo sharaxay Ismaaciil aabihiis wuxuu nagu dhahay reer Columbus Ismaaciil shala wiilkeennu ahaa wiilkayga waaye laakiin maanta adinku wiilkiina yahay ammaanadii uu noo dhiibtay wiilkiisa yarka ah oo yaraanka ah oo 25 years oldiga ah ammaanada uu noo dhiibtay darteed ayaan u wada istaagnay anoo shaqo ka soo baxay anoo final exam leh biri xataa final exam ah leeyahay aan ku dhaca hadaa rabo Ismaaciil did not win anna hadaa dhaco I don't mind marka yes marka guul intaas ay reer Columbus thank you so much waxaan idin sheegayaa maanta meel kaniisadan ka shaqeynaynay oo Ismaaciil flyerskiisa aan ku qaybinaynay ilaahan ku dhaartay madawga waxay dhahayn Soomaali inta xitaa ma joogtaa meel duur ah oo waxaan joogay oo cidla ah oo ayaki kaliya ay joogaan they couldn't believe it Soomaali inay halkan joogaan qaar xitaa flyeradiisa haystay aad iyo aad ayaan horta idin kugu mahadcelinayaa mahadna dee inaan isugu celinno maaha laakiin shaqo culus ayaan qabanay campaign ayaan noo soo xirmay waa bilaabadka campaigno badan oo soo socdo Soomaali kay ku qabsan lahayd waddankan codad waaweyn ay ku yeelan lahayd walaalaha ayaa waxay i weydiiyeen inaan nambarka si official ah u sheegno nambarka waa aragnay waxaan state-ka waxay soo galiyeen nambar 4881 oo heshay gabadhii Bernardine Kent annagana waxaan helnay 4001 iyo kontan iyo sideed waxa noo laga raayay waa wax 800 iyo xoogaa number 800 iyo xoogaa ah numberka 800 iyo xoogaa waxaa la macquul ah dad badan oo Soomaaliyeed oo 800 ka badan codayn karana inay jireen marka insha Allah taala marka dambe waxaan u baahanahay 800 iyo ka badan sidii aan ku soo saari lahayn ina shaqadeeda galno waxaan u mahadcelinayaa dad badan oo aad iyo aad u dadaalay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sababtoo ah Soomaali ma iman halka waligeed waa darbi aan la taaban
oo inuu miinayo qarxayo loo maleeynaayo Ismaaciil Taabtay oo Soomaali ka dhex dhistay marka waxa weeye bari laga bilaabo waxa weeye dad la yaqaan baanahay oo la aqoonsan yahay oo nalaga dambeynayo la yiraahdo Soomaali warwaata intaas oo qof oo citizen wadanka ma joogen waa la yaabay marka waxa weeye insha Allah waanu win gareynay dhalinyaradii iyo dadkii campaignkow qalbiga dhista waxa tihiin winner waxa weeye aad iyo aad hooyooyinka aabayaasha ganacsadayaasha dhamaantiin dadkii ka arintaas soo qaban qaabiyay oo dhan aad iyo aad ayaanu ugu faraxsanahay oo aad la idinku mahadcelinaya oo muxuu ahayto adduunka dhan waxaanu ka noqonaynaa maarta taariikh la xuso baan ka noqonaynaa waa markii koobaad oo na soo istaagnay halka oo dirqina loogaga fakaday marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka wareysa mahadcelin buuxdaar abaartiinaas iyo kulliginba sharafta leh sida sharafta looga soo qayb galay marka wareysa isku tusacbiye kulliginba horta insha Allah insha Allah taas kadib waxaan rabaa inaan saan uga dhawaajiyo habeenkii ugu horeeyay aan ku dhawaaqnay oo ahayd October aan ku dhawaaqnay xilkaana oordayo insha Allah habeenkaas uga dhawaajiyo aan niri insha Allah guul iyo guul daraba laba goor aan guuleysanay intaas baraba qof kasta inay xasuusiyo insha Allah say walaashi amarna uga dhawaajisay dadaal buuxda waa la nimaanay marka mahadcelin buuxda rabaa inaan siiyo tiimkeena sharafta lahaa wiilal iyo gabdhaba oo guriyeena la garaacay gunacsiyeena la garaacay kaniisada taag taagna meel loo kala harin u istaagay taasna waxay ku tusaysaa midnaynta Soomaaliya si umidoobeen suu campaign-kan intuu socday sala isku jeclaaday dadka walaalayaha iscafiyay dadka cuqdada isku hayay iscafiyay waxay ku tusaysaa midnaynta oo ka ballaaran guusheena haddeer markii aan dhageysanayay walaashay Kowthar walaal qeyr weyn baa gashay markay tiri wiil da'yar baa intuu sawirkii qaaday derbi ku dhajiyay sariirtiisa oo dhahaya ina kamana dajinayo taas baa guul noo ah taas baa ku farxi karnaa marka insha Allah waxaan rajaynaynaa 100% horta waa bilow noo ah waxaan reer u hayaa hadaan aniga waligeen qof xil ordi ma jiro marka waxay noo ahay tusaale lagu nadeeydo sida Aadan Shimbarleys oo arabay si khaas ah inuu mahadceliyo dagaalka uu qaaday ninkaas oo shaqeynaya full time oo waalida wallahi shaqadiisa taa ka fariistay bil iyo bar hadeen naag taagnaa maalin kasta quraxna la taagnaa marka Shimbarleysna saawan ka cadiya kana qurux badan yahay runtaa dilay sheego marka waa qoraxdu u taagnaa iyo dagaalka halganka ku jiray barna inaa uga mahadceliyo laakiin marka ugu horeysa waxa rabaa inaan ku bilaabo aad iyo aad Cabdi Aadan Geesay oo saawla socotiin campaign-kan bilow ilaa dhamaad 8 bilood aan wanni dagaalkaas ku jiray habeen imaan saaxnina saacadihiisana saacadihiina ka dheeriyeen suu kaafe uga dhawaajiyay insha Allah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimkeena oo dhan buuxa Cabdi Naasir waan u jeedaa Barkhad waan u jeedaa Cabdi Askari Cabdi Aadan Cusmaan waan u jeedaa Cumar waan u jeedaa Xamud walaashi Shugri Faadumo baan u jeedaa Ikraan Shaheen hooyaday Shamsi Cusmaan Amran Aadan Shimbarleys aabahay marka tiimki waa la buuxaa aawana waxa guulno ayna kulligeenba waqtigan anagoo waliba seexanin taagnaa inaa wali taagannahay meeshaan habeen kale isugu yimaada habeen barkaan oo siyaasi waliba u taagannahay waa guul buuxda kaasna aad baa ugu faraxsanahay wallahi insha Allah wadanno furmatay albaabki wali waan furmaday markii haddeer campaign-ka aan ogaanay jawaabtii soo laabatay oday Soomaali ay soo wacay wuxuu igu yiri Ismaaciil oo markii hore waxa ku dhawaaqday albaab inaa furayno haddeen albaabki waan furmaday laba gooro sababta ay ku tahay intuu campaign-kan awadnay inta dhalinyaro ah wiilal iyo gabdho ila soo xiriiray oo dhahaya Ismaaciil oo inaan oran rabnaa Ismaaciil oo school board inaan galan rabnaa Ismaaciil oo city council inaan oran rabnaa yaani hammiga carruurta ay ku dhalmadeen taas baa guulno ah insha Allahna waxaan ka shaqeynayno kuna midoobayna waxa way inaan diyaarno dhalinyaro badan wiilal iyo gabdhaba waan midayna magaalada insha Allah say walaashi shaheen oo dhawaajisay hal qof ma ahay 10 qof ma ahay 15 qof ordaan ka badan oo xilal kala duwan oo ordaan magaaladii aan midayno waana awoodnaa ilaa 99 xildhibaan baa degan gobolka Ohio city council baa wardi kana school board baa wardi kana boosaski waa banaan yihiin dadaalkiina waa hayna xoogiina waa hayna wax naga maqan ma jiro caawa runtaa dii la sheego quruxda in ka muuqato kulligiina waa la yaabanahay ma sha Allah marka aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa guul iyo gobolnimo Ilaahay idin barakee Soomaaliya nolol waata assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ee ogeysiiskan waa muhiim Soomaaliyeey
والله واح بدن بان كفى إذا أنت أنتاجنا وحقيقة جلسي مركو هرت شعائل ده كسم هذا أنا وش على حقيقة وح شعائل هر اللي بيجلسي مركان أوكي لكن هالكشيء ربنا والله يعني كعت هذا واحد تاعي أنت هنا هذا هالكتاجن السويدية أيديك أذواتان أدرس كين أنت وكو قرين أنت هنا هالكتاجن وحان حبا بقول كيف صدّن أنت هنا هالكتاجن أدرس كعوادة دقنتين كم قرن أيديكين أنا كعد سنة هي أيديك إن بدلا وده كان وشرع بقى كتشرو طبعاً مع الموت جوده هذا قفكي أن كوب بدلين دم ببوكل كرا وحن عد سنة هي سير رحمة الله ذكر عد سنة هي إسرجيس غراي مركو هراء تد بدن إنه يمت بعير هذا طبعاً سنة بعند شرع هاي سنة ولي جنا ما عضين أنا كعد سنة هنا إسرجيس غراي وحقوق ذا عن لنا تد بدن الناس اللي قايو تراجي كسر دقي أي أود يلا وين نوع ذين ولي جد إسرجيس غراي ويسوس كمرك وعيا فلان أدرسك أدقنتين كوكرت أيديكينا أبدأ تكون سمايا محل هذا إنفورميشن كينا رجستر كوتين إناس إناس حالا لا يسرجس قريسا دنتين ويسوس كي جوا أنت أس أدب مهم ويا رنتي قولوا يستع وحنذن هو با ديستريكت قال ليرا هذا السجال إيو طبعا يلا بيا الله باتن شني شني الله باتن بنور دينه سبحان الله حق جدو حيد قنت الله بيا الله باتن وعن هو با الله بيا الله باتن إسماعيل دو يستعجلها بنان علاقة قادن الحين aad baan u ognahay marka dad badan hala soo diyaariyo diyaar baan u nahay adag baan ka qaadayna guuleysta ogaysiiskaana isgaarsiiyo fadlan aad baan